shaqeeyay siyaalo kala duwan ee caawiyay si aan buuggan u dhammaystiro. waxaan ugu horreysiinayaa awowgay abwaan saxafiid cali nuur xaashi oo la'aantii aanan waxba halkan ku soo qoreen isla markaana ku soo gudbiyeen. runtii wax badan buu baray. waa macallinkayga 2 sano iyo dheeraad aan waday buugganna isagoo xaafadiisu degan tahay jigjiga ayuu anigii la joogay. soo ii tababaro, taariikhda ii baro, suugaanta ii baro. isku qol baan nahay, habeeno dhan waan sheekaysanaa. xiisadaha dhaqanka ee doctor cabdi gaas sheegayay anigu gurigaan ku qaata oo nasiib wanaag gurigaan ku haystaa. marka waan u mahad celinayaa awowgay. labaadka waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo axmed iid aadan iyo sidoo kale axmed ciro oo tafatiridda buugga iyo sixitaanka buuggaba igala qayb qaatay oo runtii la-aantoodana waxbay qabsoomeen. markaad qoraalka ku cusub tahayna waxaad u baahan tahay dadku qacan qabta oo qoraalku aad iyo aad buu xasaasi yahay. weliba markaad taariikh wax ka qorayso aad suugaan wax ka qorayso hubsiimo fara badan, dulqaad fara badan baa lagaaga baahan yahay. marka nimanka macallimiinta ii ahaa aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa. sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo ujeeddada aan buuggan u qoray. waxaan ku soo koobayaa 2 maansoo ka kooban oo ka hadlaya qoraalka iyo faa'iidada uu leeyahay. waxaa ka mid a maansada caanka ee jiraahda wixii la qoraa quruuma hadhe muxuu hadal qiimo leeyahay. waxaa kaloo raacinayaa maxaa gabayo tilmaanaa maahmaaho toolmoon maalmuhu tireenoo qalbigaygu tabaya. maxaa erayo tafiir go'ay maxaa maanse teeriya tacabba ay ka jooga. waa abwaan gaariye macallinkii weynaa. wuxuu ka hadlayaa oo inoo sheegaya haddii aan taariikhda la qorin in dhibaatadaasi imanayso oo ay meesha ka baxayso taariikhdii iyo suugaantii. marka ujeeddada ugu weyn ee buugga u qorin waxa weeyaan inaan anigu dhaxal ka tago, bulshada haddana oo u faa'iideeyo, bulshada soo socotana hadday u baahdaan meelahay wax ka baadhaan inay buuggaasi uu noqdo tikraac uu noqdo. qodobka kale ka hadlaya waxa weeyaan markaad qoraa tahay doonaysid inaad buug weliba sidan ugu weyn aad doonaysid inaad qorto waxa aad la kulmaysaa caqabado fara badan. caqabadahaasi aad iyo aad bay u fara badnaayeen. waxaan soo qaadanayaa sheekeeroo iga soo martay buugga markii aan maxaan ku dhahday qorayay. nasiib wanaag buugga intiisa ugu badan sidaad hore idinku sheegay abwaan saxafiid baa horena ururiyey oo suugaan badan xifdisan ah oo nasiib wanaagii la joogay. laakiin suugaan waxaa jirta aan raadiyey oo baadigoob u galay. maalmaha ka mid a laii sheegay gabayna aad iyo aad u danaynayay inuu hayo nin halkan jooga hargeysa. wuxuu magaciisa sheegi maayo. ninkaasi markii laii sheegay lambarkiisina lay siiyey waan qaraacay. waxaan ku yidhi gabayga noocaasan kaaga baahanahay ma haysa. wuxuu igu yidhi haayo waan haya. kadibna waanu badannay, waxaan isugu nimid halkan gobolka. kadibna waxaan ku yidhi gabaygii baan u baahanahay inaad igu caawiso adeer. weliba nin weyn buu ahaa. dabeetana wuxuu igu yidhi inuu gabaygaa sheegayso ma hayo. waa ninkii igu lahaa markaan telefoonka la hadlay waan haya. wuxuu igu yidhi nin baan u malaynaya inuu hayo, ninkaasaan kuu baadigoobaya. oo adeer sodogii igu lahaa waan haya. may adeer sidaa ma jirin laakiin waan kuu helaya cidda haysa. waayahay baan ku idhi bal igu xidh cidda haysa. dabeetana wuxuu igu yidhi anaa kula soo hadlay. waayahay baan ku idhi ilamu soo hadlay anna lamaan hadlay. waxaa dhacday inay dadkan igu yidhaahdeen ninkani gabayga u haya halkaasuu ka tirinayay. aniga gabaygii baan ka baarami kari waaya. mar kalaan qaraaco waxaan ku yidhi adeer gabaygii waad haysaa baa la yidhi bal maxaad shuruuda ku xidhaysaa. tag way wada hadlaane hadday wax jiraan maxaan ku dhahdaa haddaad dhaqaalo ku xidhayso haddaad wax kale ku xidhayso bal ii sheeg. dabeetana wuxuu igu yidhi aan isku nimaadno. wuu ii jaray. waqtigayguna aad iyo aad buu koobnaa. mar macallin baan haydana wasaaradii baan tegaya.
haddana waqtiga wana soo horay markaa dhibaatooyinka noocaas oo kale ah ayaad kala kulmaysaa marka doonaysa inaad suugaan ururiso waana hal gabay waxaad u malaynaysaan buugga intaa leeg qofka soo ururiyey maxaan ku idhahdaay dad maxaan ku idhahdaay kala duwan isku dayay inuu la kulmo caqabadu la kulmay marka wuxuu ku barayaa qoraalku dulqaadku ku baraya runtii dulqaad aanan lahayn ayaa ka kororsaday qoraalka buuggan runtiina buuggan iyo dhowr buugoo kaloo aan hadda wado insha allah dhammaystiri doonaba waxaan rajeynaya inay si fiican iigu dhammaan doonaan ka jari doonin inta wado haddii aan caqabadaha ka kaga gudbo buugga aan usoo gudbo buugga magaciisa sida arkaysaan waxaa la yidhahdaa cilmi kuu sheeg mar waa su-aal oo calaamad su-aal baad halkaa ku arkaysaan waxbaa lagu weydiinayaa su-aasha waxaad ka jawaabi kartaa uun markaad buugga akhrido ayaad ka jawaabi kartaa waad odhan kartaa haay waa la ii sheego nuur waa ninka sidaa iyo sidaasa ismaaciil afuroono waa sidaa gabayadaasaa xidhiir la lahaa taariikhdoodu sidaasay ahayd marka su-aasha haddaad isweydiinayso wixii aad kaga jawaabi lahayd buugga ruucdiisa ayaad kaga jawaabi kartaa ayaad ka heli kartaa qaybaha buuggu ka kooban yahay buuggu wuxuu habaysan yahay haf qayba ah wuxuu ka kooban yahay 3 qaybood oo waaweyn 3daa qaybood waxaa hoos imanaya cutubyo kala duwan baa hoos imanaya cutubka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa nuur xaashi in badan baa laga sheekeeyey 4 qaybood buu ka hadlayaa nuur xaashi sidoo kale ismaaciil aqlo ayay qaybta labaad ka hadlaysaa iyo sugaantiisii iyo erayadii degayay kuwaasoo ay hoos imanaya cutubyo kala duwan qaybta nuur xaashi haddii aan dul istaagno waxay ka hadlaysaa taariikh nololeedkii nuur xaashi bay ka hadlaysaa oo ay ku baraysa waxaa kaloo ku jira sugaanyahanadii soomaalidu wixii ay ka yidhaahdeen hogaamintii nuur xaashi ay ka hadlaysaa